abgaalo kaaran busley dad kula ma tartami kartaan oo qoyiga koofurta marka la yiraahdo koofurta muqdisho way shidan tahay dabaqyadii hoteeladii supermarketkii wax walba habarta hallo dhiibo muqdisho kaaran busley qoyiga waan aragnay barambaro hiil waxa waa waxa la aqoon eber ciyaal weero sar dunsan 1900 eberti markii hadda ina la yiraahdo challenge aan sameynayna qoyiga koofurta dil yiraahdo qoyiga wax yaala ma lahan abgaalo horumar ma jiro جوهر كارا وحيا الله بجرته سرت صنعوي كقدومه وحيا الله ما جرت المادر ريالو واركت نقول كلام برافري عرضان خضان إيو هول وذاك إيو نقول كوغوي وردينا إيو وا كوفرتا وشرم تاي نلقى إفاي ورسود وهذا مالي وانا أكسب شير تي لاكتا نا كوسي برنامج كبيج كان فلو صدو وكوفرتي وغوي مقدشو كاسوغيناه كارم بسلي سوير كسو خاد وكا سوغي ناه كارم بسلي ميلا لتي كراو مجرتو أبقارو حكمكا طقا مايركا كرسيغا هبر قدر وديبا مقالا دا حايدين شدو مقالا دا قايبتا أكد كنتين أي دنزنتا هاي او مقر كان مسايد كالآدي كرين او عستر كي قدن بيسا مسايد لقدو كده مركا مقويغا مقدشاد جوكتو سلاد مسايد لقسو دو كده عصر قدن بيه مقر من اللمتي كرو حشان اللمتي كرو مدي على جات هاجا ايده بقولك كنت جرتا كيت سنة لو نجا اسبتال كيت سنة كسر كه كل يجبع كوي نفط قال هذا دو جد كل وسيس سدو نن كاسو يقول كلها يا مقدشة عن قاله يا مقدشة عن قاله هل صار ما قبو هل صار لك بوليس ما قبو هل جوري او جوري الشرار كأما هو الكشرار كأما جوري كمرتدا ما قبو وحو هاي ستو مالي ما قالوا دت كلا دستان اسوق قيب كده يقولون كلها يا مقدشة واقف كاين goof aan laynahay waa la iskala yimid meesha iska dhiga geedan abgaalo ku wareertay siyaasadda idin kuma talagalin ilmaada real oo jawaankiina iyo xamaaligiina iyo dameerihiin iska caada walaalayaalo ummada wareerinaha meeshaas xir iska noqda mawlaaciyadiina iska caada siyaasadaan abdullahi yusufigi 6 idin soo galiye walaal waa idan ka waalay adunkuna hadda miidiyaanta soo galna tirayna dadkii istusaysin markaad hadashaan war ninku intuu ka soo kaaran busley سو ويال داي نكون توكا سوكا جور سي او تال داي ابر واح اي هايا اي تتكولا ترتمان تتكاون ما هايا الما دي الريال واحد كو روح بدنتين مقالا ان دي سينا مرو البعا قايب كتكتان بس مال اذين هاق اكسن اي مقالا تينا او مانت الشدن او نالك ايفايو او قولي رينجلو كو يالو اب قالو مجرتو اسكا هادا لمرا بو الدونك هادا بربو لشاقب صديقية تيب توقلا صودو باينا كاميرا وطو اذين كينايو بلد كي وارك تلفون حمدي سقروح دردي سوا لك كلا عراري اسك عافو مرك ماير كان اسك ديغا سياستها كودا ديرونها تكدين اسك هذا حسن شيخو تركي دان كسو علي ماشا الله كي مدحا لقو قادة تكد وين لحمالا دي حسن شيخو كعلي قدر حمالي كعلي قدر نقد دا ويشش كان يوحان ايو تركي دان تكدا لغا كرينا اي مالات كان لغا عافا على بان حسري قاو ويش كنتو على بتو سوقب تو ميل ديغا نقل هيرا ولا ليالو ورنينك 2024 كاران كسو كعي galabdheer huyta galabdheer on fiid sakarin on biibita fidhii sakarin oo gudaafadda hana lagala heraniyaho eber qoonba ayay ka harayn nimanka adduunka aan hadda ku noolnahayba abgaal ma joogo maba joogaba adduunka luu joogaaba meelihii laga yimid uu joogaa xilligii maqaarka xilligii dadku dandarada xilligii dadku silac meel laga yimid nin joogaa waa nin xilligan qawaarij iskaga qanacsan magaas uu ku leeyahay muqdisho qaybaan leha walaahay maxay tari walaalo wax yaala uma jirto fool xuma iyo qurux darro iyo nalaan iyo dugaafad aanan ahayn ba ma taale adinka dhanba beledka hoosaad u soo dhaadhacdaan aad ka dukaamaysataan meelahaas aad isku soo sawirtaan xaafadaha dadka kale marka habar gidir waa idinka tagta xamar marka la yiraahdo qaybta abgaal iyo qaybta habar gidir marka la yiraahdo isku mid ma tihidiin isku magaali isku dhismi isku horumarna ma tihidiin ninka abgaal hadduu duful yar iskaga seexdo oo heli jidka dhexdiisa wax kale kama maqno horumar kuma fikiraan wax ma dhistaan guri ma dhistaan nal laami ma lahan eber magaasuu kulaahay muqdisho anigaale muqdisho anigaale waxaad leedahay ma lahan 4 mitir oo ugu duuga basad ba adduunka ku leedahay wax kale kuma lid eber magaalo dhisan ma qabaan dadkan horumarna ma rabaan magaasuu kulaahay bari iyo waqooy iyo koofur iyo muqdisho ala kala eber saabyaalo dadka ayaarta kana abgaal iska fidiisanay labada kun iyo lixdii inaa siyaasadan ninkii soo geli waa idan ka waalay waana ku fashilantay
dadkan aadinka istusay oo soo hadlay hadaa iska aamustaan leeyahay ma arkeen laakiin inaad joogtaan waa joognaa hana la arko aadinka tirihe anuu waxaan leeyahay marka baladka xabar gidir u dhiibta abgaalo siday ka dhigteen ha aadinka dhigaano sida ayagu ka dhigeen ha aadinka dhigaano laakiin adiga hadii lagu dhiibo sida foolka xunood ku noosha ay dadku wada noqona laakiin mugaad asiga u dhiibato sida wanaagsan u dhisto kuugu wada dhisaa runtu waa taas inkasta iska qaraarta oo nagu hoon la rabin ma ninka dumay oo 1903 jooga wax loo dhiibaa dadka dib hoo wada celiye mase ninka tignoolajiyada casriga la jaan qaaday 2024 joogaan u dhiibnaa dadka ha ka wada daba tagaane warba meesha fiicana la raaca mise meesha xun haddaad wadaad la xirato saaxiibtinimada saa iskaga daba socoto masaajidka markuu galab uga daba geli markuu wax soo akhristaba ula akhrisani sheekh sheekha isla noqonaysay derbi jiif xashiish kacba markaad la saaxiibtani saad u dhidhiminayaad laba ciyaal xashiish isla noqonaysay abgaalo marka adoo kaaraan degan haddii hogaan lagu dhiibo dadku kaaraanay wada noqona laakiin ninka koonfurta muqdisho degan marka hogaanka loo dhiibo sida koonfurta muqdisho dadku wada noqona aad iyo aad idin salaamayaa.